macmiil ma rabtaa inaanad ka hadhin halka qeyrkaa tiigsanayo haddii aad tahay arday ma doonaysaa inaad iibsato koorsiskii ugu dambeeyey oo ay bixinayaan macallimiinta ugu fiican adduunku ganacsadase ma doonaysaa inaad xayaysiiso ganacsigaaga oo aad meel fog gaarsiiso macmiil haddii ay jawaabtaadu tahay haa virtual visa kaarka daarasalaam bank ayaa kaa caawinaya inaad ka dukaamaysato meel kastaoo caalamka ah macmiil kaarku waa bilaash waxaana intaa ku dheer inaanay haba yaraatee jirin wax transaction fee ah oo haddii maalintii aad 100 jeer wax ku iibsato aan xitaa lagu xisaabinayn hal santi haddaba si aad u hesho fiisa kaarkaaga fadlan kala deg abka waafi